hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo hore u haysteen milishiya beeled ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa shalay galinkii dambe si rasmi ah loogu wareejiyay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug taas oo qayb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo dhismaha ciidamada daraawishta Galmudug iyo tababarida milishiyaadka madasha wareejinta hubkan iyo gaadiidkan ayaa waxa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beelaha ugu horeena waxaa munaasabada ka hadlay Cabdullaahi Jaamac Dhoore oo ku hadlaya magaca waxgaradka gaadiidkan ku wareejiyay wasaaradda amniga ciidankii waxaa loo baahan yahay nabadgelyada ilaa halka ilaa galbeedka inaa la wareegtaan oo mas-uuliyadeeda galata qaadataan oo dowladda Galmudug ay qaadato oo wasiirka amniga uu qaato annagu hawl badan baan qabnaa geel baan soo dhacnaa annakana waa nala ka dhaca dib aan yimaado markaa dhibaabka inta badan uu keena in wiilka yarka ama sii socda ama soo socda in la qabto wax laga qabto rabaa haddii ciidankii waa xareynay meeshii labaad dhibaatadeeda ay leedahay wasiir ku soo dhawow wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shiire Falagle iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyay talaabadan ay goosteen beelaha gobolka Mudug ee hubkoodii ay ku wareejiyaan wasaaradda amniga Galmudug cid rasmiga joogana muuqata wax lagu farxi kara muuqda cid ka shaqeysa oo maal celinayna guushu intaas ay jirtaa haddii lagu sheegana waa la is sheegaa bay dhigi jireen haddii lagu sheego waa la is sheegaa taas sheegteen dowladdana waxa waajib ku ah daryeelka iyo darajada ciidada iyo waxbarida waxa la baranayo keliya maaha in la ordo oo fisikali murqaha iyo la iska dhiso xirfadaha loo kala jarjara xirfado lagu shaqaysto ayaa dhalinyaradan la baraya oo qofku hadduu ciidanimada naco uu ku shaqaysan karo meeshaan shirkadaha imaanaya warshadaha imaanaya dekad baa imaanaysa wax kasta imaanaya shaqooyin badan oo lacag badan leh ayaa la soo xayeysiiraya bannaanka imaanaya inaan isku diyaarino inaan u tartami karno waayo sababtoo ah taay wiilashina la midka ahaa sidaasu kale ayaguna sameeyaan deegaankan shaqaalihiisu waa yar yihiin abaal gaara iyo mahad gaarana waa idin kaga mahad celinaynaa runtii suldaamadii iyo hoggaankii reerkan iyo sil iyo kulli iyo hoggaankiiba lahaa waxaan rajaynaynaa dowrkii in dib loo soo ceshado waa mahadsantihiin maahan markii horeysay oo milishiya beeleedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo ay hub iyo gaadiid ku wareejiyaan wasaaradda amniga Galmudug oo iyadu wada qorshe lagu dardargelinayo sugidiyaadka inta amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka argagaxisada Al-Shabaab Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo